السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلام عليكم مالوين مالو باتكو تكتين وأنا أوزي جلال كذا بنسين وأوزي في شرف سنقش من أحسن ما أنت أنا في فيديو سأعمل صورتين بحواي ما أنت فرينا رو ماشان تتبضن بدن نا ماشان أوجد رو سيبا أن تتكم ليش يكون هول أروا فرين تدقى إنا أوجد رو يو ماشان وحن ودعينا يا ولا شيء أدنى هنا إلهي عافية إلهي عمر العباد سبحان الله قصيو بحواي عذر كانيت مدري مشت مشو كخالصت بحواي عذر كان أدي هذا مليش وصوبته ولا شيء معنا أدم حق الله إلهي عافية waxaa soo diyaarinaa insha Allah mid kale nafriinta arawo waxa waa inaa u diro Soomaaliyeen oo dadka milishii ku nool qas ahaan iyo dadka kale ee yaani oo na cudurka hayo in la soo ilaaliyo ayaantaan cudurku waa soo batay cudurkiina aad u noqday yali dreaming xumaan ama waxa maala yaani yali dreaming sawta waxa uu qasbay inaa videogan aan sameeyo badan oo suugudii waxa tahay cudurkan maalmihii soo dambeeyay waxii dirooya walaalihiina Soomaaliyeed uu ku dhucayaa badan oo ku dhucayaa marka xaaladdu way sii xumaanayaa marka waxa fiican in la taxaddaro in la ilaaliyo waalidiinta iyo dhammaan asxaabada laga fikiro isku tagitaanka in la joojiyo yaani meelaha qaala fadhiisanaya iyo meelaha qaala la tagaal la soconaya in la joojiyo cudurkan aad iyo aad u sii xumaanayaa wadankii maanta xaaladdu waxa simiro intaan uu simirooyaa 13,12,11,11 kun oo sii socda xaaladooyinka marka aad u sii xumaanayaa ilaa heer hadda waxaa laga isbitaalooyinka in la buuxsan isbitaalooyinka caadiga ah isbitaalooyinka waaweyn in la buuxsan baakimada saafidiga aan hore isugu aragteen marka waxaa idin dhiilahaa walaalihii macaan in la is ilaaliyo maanta xaaladdu waa sii xumaanaysaa wadanku sii dirooyaa marka is ilaaliyo adnan waa ujeedin hadda xaaladda ku dhacay miir waa aragtan wax ku dhacay badan waa aragtan ku soo dhacay marka xaaladooyinka aad u sii xumaanayaa waa idin baryaa Soomaali Maxamedey yaa xumaan lay fahmin yaa lisdihin wiilkan waa wax kaloo raadinayaa ama waxyaabo kaloo ay la tahay yaa lisdihin ani maanta danteyna ka fikirna waa ku qasbannahay haddii la dhaho maanta qof Soomaalida meeshaan ku xanuunsan qof Soomaalida inacaan covid ku dhacay ama aan dhibkaan ah haysto waa dareemi kartin meeshaan dadka badan oo jooga meeshaan dad famili ahma joogaan oo aad u badan dadka jas waxaa jooga kaliya dhallinyaraa joogto dadka waxaa kalaa jooga meeshaan barnaamij kale wataa joogaan dad caafimaad iyo barnaamij kale u joogaan meeshaan joogaan dad waxaa kalaa jooga ina xanuuna kale haysto caafimaad meeshaan lagu dhayaayo dad waxaa jooga waxyaabo badan aa joogo marka ani waxaa idin leelahay walaalihii macaan dhammaantiin hal isugu ilaaliyo famili aday ku jooga meeshaan familkaada ka taxadir dintaadana xafid yacni dantaas idinkay maanta faa'iido ku qabtiin marka waxaa idin leeyahay walaalihii macaan is ilaaliya Soomaali Maxamedey oo milishii ku nool is ilaaliya xanuunkan uu ku sii dirooya aad iyo aad oo maanta yacni dadka uu sii dilooya had badan oo Soomaali aad jiraan oo ku dhacay oo social media ku jiraan meelo kale ah marka xaaladdu uu sii xumaanayaa bliis codsi waaye is ilaaliya waa idin baryaa xaaladda waa sii xumaanayaa is ilaaliya farinta idinka idinku socotaa reer Soomaaliya ku nool oo Maleeshiya dhammaantiin is ilaaliya marka xaaladda uu sii xumaanayaa marka waa idin baryaa is ilaaliya la is xafido marka video intaas ugu talagalay intaas kusoo gogobeyna walaashi aadna ilaahay caafi amirna ilaahay caafiyo inta kalena ummad oo ku dhamaleeshay ku nool iigana ina ilaahay caafi iska duwayn haddana ku noolna oo Soomaaliya ku dhacay inta kale ta muslim ahna inta kale gaal ah hadda ba ilaahay caafi cudurka ilaahay ka dul qaado cudurka maanta waa sii dirooya dhib kale sii wata marka waxaan idin leeyahay insha Allah guys video intaas kusoo gogobeyna video xinta kulmeysadaan nabad galiyo bye bye balantina waa in la is xafido la is ilaaliyo cudurkan uu xumaanayaa marka waalidiintiina laga fikiro intaas aan frinteeda ah meerar Soomaali Maleeshiya ku nool waxa inoo balan ah in la is ilaaliyo la is xafido cudurkanaytina in meel iska saarno insha Allah marka videos waa kaas macsalaam shout out to my nigga Uzi official like subscribe share Uzi that's right Uzi.